ualku wasalaam al kowsar iimaan boqoradda shanta soomaali calayku wasalaam walaal salaan sare waayahay cabdisamed darwiish waayahay raxme yuusuf cawaale salaamullaahi caleyka walaal khaalid cusmaan fiifa somalilan saaxiib hargeysa kawar hargeysa waan kaaga waramayaa salaan sare saaxiib jinan oogo salaan la mid a walaal xirsi ilka case cabdisemed darwiish waa yahay fosiya soo dhowo walaal asalaamu aleykum raxmatullahi wabarakatu dhammaantiinba walaal kaliya laab asxaabtayda fareendhiskayga ummadda jamhuuriyadda somaliland iyo ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu aleykum ramatllahi wbarakatu barnaamisyada aynu ka hadlaynaa caa waxaa weeye qofkii arkaabaha sii sheergareeyo waxaa weeye waa saddex qodob ninkii maxaarmaajan idhaa mise farmaajan idhaa bal u codeeya labadaa magax kaaan ugu yeedho intaa halkaa ku jirta maxaarmaajaan idhaa mise farmaajan idhaa balu codeeya walaalayaal maxamed cabdi xuseen waan kaa qaaday walaal adaadyoay okay u codaeya u codaeya caawa bal u codaeya dad badan baa irhi ka daa magacaa bal u codaeya idinku caawa u codeeya codkiinna maxamed cabdiweli waay wuxuuihi xaarmaajo dayib erdugan waa kaa qaaday walaalo xaarmaajo axmed cumar waay xaarmaajo xidigga somalilan xiddigta somalilan xaarmaajo wacan calaykum wasalaamu walaal wacan bintu fiicane waayo cabdiraxmaan xaarmaajo

okay ka daayo hadaba kada ka daayo hadaba ka daaye yaa waa sedi kadamada u qabtay wl wayay ka daaye waa ka daaye waaye okay waaye magaa odaygii waad la daba gasheen xaarmaajo iyo k kheyr laawe iyo dhurwaa khayrre dhurwaa kheyriyo saad maiawaayahay muliika cumar nuur waa qaatay walaal fikirkaaga isanm guulmataan biliis xaarmaajo waa yahay faarmaajo ayuu ku washae aaajoamaajo amajowaayahay saaxiib arab ayaa tahay mise saacad muuse ree sheikh saxaaq baanahay waay nasiir axmed somaliland waa run walaal somalilan dheyelkuma yiman nasiir boqorka laascaanood farmaajo waa madaxweyne daacada waayahay sacuudiga laygama soo ceyrin anaa iskaga imid waay sadaam idoor waaye libaax noolow garaad cali jaamac alaa ciseg aamin walaal okay dhur waa kheyr okay waad u codayseen <laughs> labadaa <laughs> ninba magacaasaa labadaa magac baa loogu yeedhayaa dhurwaah kheyre iyo xaarmaajo aawlaga bilaab okay allaahuma salli calaa maxamed barnaamijkeenu wuxuu aa saddex qodob qodobada aynu ka hadlayna waxa weeye ninkii xaarmaajo oo gurigiisii lagu weeraray oo miinooyin loo dhigay maanta magaaladii muqdisho layskuma tallaabayo meel walba qori baalaloo hortaagan yahay waxaa laga cabsi qabaa dagaal sukeeya inuu ka baxo nimankii habargidir baa hilaacay waxa ay awaxay ka xumaadeen ninkii ninka dilay oo mataqaanaa ay leeyihiin yaan la dilin meesha dhibaato badan baa ka taagan waxaa kale oo mataqaanaa iyaduna dhibaato ay ka taagan tahay baarlamankii soomaaliya oo shaqadiisii e bilaabay dee sheeka moujintii madaxa iskula jira baarlamankiina ferr baa laga dhex bilaabay sabaaxadda dharara hirka dhig al waa la yaabaan kuui baarlamankii soomaaliyana kaasina waa qodob cabdiraxmaan ciro oo maanta is casilay iyo magaaladii hargeysa oo aan warbixin aad iyo aada u xiisa badan idiin ka hayo sheergareeya qodobadaas aynuayaynu ka hadli doonaa markaa qiimeyn baynu ku samayn doonaa waxaa kaloon idiin raacin doonaa inamadan yar yar ee facebooka mataqaanaa loo nacay eeiyagoo kaamab cayda ku jira afka dheer cid walba la gelaya madaxda caayaya bilaa ahlaaqda bilaa dhaqanka iyagana waxoogaa baan kabaha la dul maraynaa ninka la idhahda abudarxi abuudarxi ninka ladhaado waa ninka ibrahim la idhaa jarmalka mins ayuu joogaa wuxuu galaa xoryihii maraykanka ciidamada maraykanka u geli jireen qoxoontibu aayuu ku jiraa uh, cayr buu qaataa meel yaroo beera uunbuu layfka ka soo galaa sharci ma haysto meeshaasuu khamrigiyo qaadka ku cunaa garaabada ku cunaa noloshuu ka dhacay qofka intuu tahriibay haddana qaxoontigalay ee kaama caydha ku jira eean sharci haysan ee haddana khamriiyo qaad meesha ku cunaya noocaasaa ummad soomaaliyeed wux u sheegaya kawar oo intuu layf soo galo isagoo noloshiisiiba ay heer kaa marayso oo nolosha ka dhacay kiniin bay cunaan kiniin ayay cunaan markay isku buuqaan ee xere maraykanku lahayd oo miinis ku taalla jarmalka ayuu galaa waa noocaa waa abudirxi ka la idhaa weeye abudirxi wii maqlaya ninka kale la idhaahdo xaarlo aad cabdi salad gentlman isku magacaaba xitaa ceyd ma qaato kaas derbiyaduu seexdaa bal u fiirsa markuu layfka soo gelayo layfka markuu soo gelayo gidaar yar buu go' yaroo cawlan kusoo qabtaa dharka iskama bedelaan dadka noocaasa ayaa dad sharaf leh oo qiimo leh oo cisi leh oo tashaday wax ka sheegaya inamadaa heerar ee nolosha ka dhacay waxaanu leenahay war yaalaheen war horta idinku noloshiisa maareeya noloshiina maareeya qaxoontinimada ka baxa caydha ka baxa na calashag a noocaasaa <laughs> no, doonayaa uma tashaday oo cirka marayna wax ka sheegaan wallaahi noloshaay ku nool yihiin waad muraaro dilaacaysaa internetka waa laga bixiyaa internetka waa laga bixiyaa qaabkee bay markaa ummadda wax ugu sheegaya qof noloshiiba ka dhacay oo khamri cabbaya oo garaabo ku cunaya oo kiniin cunaya oo kaam caydra ku jira oo mataqaanaa meel yaroo beera bay ku soo galaanoo markaasuu ka odhanayaa bismillaahi raxmaani e? raxiim filinkiinoo dhan waanu haynaa ciyaalkaa yaryar waxaanu leenahay ina xaar lo-aad iyo abudirxi iyo ka kale dundumada caashaqa ka waxaanu leenahay noloshiina markaad maaraysaan eed qaxoontinimada ka baxdaan ee addad noqotaan eed naftiina u naxdaan eed khamriga iyo qaadka iska daysaan ummadda soomaaliyeed waxu sheega midnimada soomaaliyeed baaba loo nacayaaba ree somaliy m xum ree smaaliy xum laakiin dadka inta badan baan idiin sheegayaa ummadda soomaaliyeed kala dilaya ee calanka soomaaliya magaca soomaaliya ku qadhaabta soomaali waa sinjiyad soomaali waa sinjiyad waa dhalasho cid sheegan kartaa ma jirto ma garatay haddii wax la qabanayana mar walba anigu waan ka hadlaa mar kasta waan ka hadlaa haddii wax la qabanayo oo ficil loo beddelayo yaa lagu mashquulun midnimo iyo magac soomaaliyeed iyo calan soomaaliyeed iyo ummad la ysku keene eh dad waxqabad u baahan baanuu haynaa hadday ummad soomaaliyeed waxu qabanayaan inamada yeerare kiniinka cun ee nolosha ka dhacay ayaaba loo nacayaaba markaa waxaan idiin sheegayaa ummadda koonfurta soomaaliya ku noole waa dad wanaagsan dhibaatadoodiiba ayaa ayaa hoos taalla qaraxii baa hoos yaalla ee mataqaanaa dawala'aantii iyo xaaladoodii baaba qasanba iyagu cidnaba ma ogaba laakiin dadkan mar walba layfka ku jira waa kuwan kaamuumka caydha ah ku jira badankoodu somalilan bay ka soo jeedaan xumayn ay somalilan ku xumaynayaan iyo ummadda somalilan ayay layfka usoo golaan ee maslaxad soomaaliyeed iyo dan soomaaliyeed iyo ummad soomaaliyeed midnaba dantooda ma wadaa inan yar oo kiniin cunaya oo kaam caydha ku jira oo sharci haysan oo nolosha ka dhacay oo mataqaanaa ee herooyin ciidanku geli jira koontiindhara a kasoo dhex hadlaya muxuu umad soomaaliyeed tari karaa muxuu midnimo soomaaliyeed ka qaban karaa oo habeen iyo maalin facebooka qarraacda ka haya ummada soomaaliyeed waa ummad sharaf leh waa ummad cisi leh dhibaatadoodii soddonkaasanayla ildara yihiin dhibtooda in dhib loogu dara maaha ma aha in magaca soomaaliyeed la ceebeeyo ma aha in ummad aan waxba ogeyn shaadhkooda iyo calankooda lagu qadhaabto annagu waanu ognahay somalilanna dad xun ma aha waad faantaanumalaynaya laakiin inamadan yaryar ee inta kiniinka soo cunaa nolosha ka dhacay ee kaamamka caydha ah ku jira ayaa magacii soomaaliyeed iyo sharaftii soomaaliyeed iyo ummaddii soomaaliyeedba meel kaga dhacay waayahay aan qodobkeenna usoo noqonomraq ayaynu usoo noqonaynaa soomaaliya howl aan yarayn baa u taalla waa hadday caqli leeyihiin waa hadday dadnima jirto waa hadday damiir leeyihiin waa hadday wadaninimo iyo laxajeclo ay hayaan laakiin xaqiiqdan caawa idiin sheegayaa dhibaatada meesha jirta soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho laba khiyaano ku heshiisanaa yaa xalaal kuma heshiisabay soomaalidu soomaalidu wax walba way ka maahamaahaday markaanad adigu dan soomaaliyeed iyo maslaxad soomaaliyeed iyo in ummad soomaaliyeed wax noqoto aana doonayn ee aad rabto adduun ee aad rabto in qabiilkaagu magac yeesho ee aad rabto inaad weligaaba ummad soomaaliyeed xukunto oona dadkii kale wax u oggolaanin oo dhul aanad lahayn iyo mansab aanad lahayn iyo magacaanad lahayn aad raadiso ma la gaadhayaa in dhibaatada laga baxo su-aasha idinkaan idin weydiinaya mala gaadhayaa haddaba ilaa lixdankii qabaa'il baa haysta koonfurta soomaaliya waana waxay soomaali ku burburtay ma dhaxalbay u heleen ma boqortooya haddaan sarto halkay ka quduntsan tahay aan la sixin maxaa laga daalaya ma boqortooya beelaha maanta xukumaya ilaa lixdankii iyagaa xukumayay maxay ummadda soomaaliyeed kusoo kordhiyeen hadday iyagu talo iyo towfiiq ku heshiin waayeen oo ay xal keeni waayeen beelaha soomaaliyeed maxay ugu oggolaan lahayen inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen noqdaan mathalan banaadiriga mathalan dir mathalan maxaa ku dhahay digir yo milifle mathalan jareer weyne raxan weyne reer baraawe qabiilo badan oo koonfurta soomaaliya ku nool oo weliba dhulka ugu khayraadka badan dega oo dhulka ugu ballaadhan dega maxaa ka xaaraantimeeyey inay xukumaan ay madax iyo madaxweyne ku-xigeen noqdaan su-aalaha in la isweydiiyo iyo waxyaabaha in la daweeyo mudan ayay kamid tahay waayahay haddii haddaba qabaa-il ka midi magacii soomaaliyeed iyo mataqaanaa ee maxaa kudhaayay calankii soomaaliya uu soo cumaamato isaga oo qabiilaysta ah isaga oo dhulballaarsi raba isaga oo musuq iyo cadaalad darra iyo munaafaqad wada ma la heshiinaya haddaba tusaale gaaban baan idin siinaya meeshan cadaaladdaraa ka jirta welina waaqici dhabtaha lama gaadhin somalilan baalagu mashquuliyaa ummadda somalilanna tashatay baa lagu mashquuliyaa midnimaa lagu mashquuliyaa waxaa lagu mashquuliyaa waxaan jirin qabaa'il baana raba in ay ummaddan soomaaliyeed ee masaakiinta ee koonfurta ku nool ay huuhaa iyo been ugu sheekeeyaan ilaa san lix iyo labaatan sano haddaba tusaale gaaban baan idin siinaya marka aad aqal dhisayso halkee laga soo bilaabaa guri markaad doonaysa inaad dhisto ma waxa jiingadda iyo bilifoonka iyo dhakadaa laga soo bilaaba mise seeskaa laga soo bilaaba su-aashaa iga jawaaba halkee laga soo bilaabaa guri markaad doonaysa inaad dhisto guri markaad doonaysa inaad dhisto seeskaa laga soo bilaaba guri bilaaseesii ma dhismo weligii soomaaliyana waa guri bilaaseesa niman qabiilaystayaalah oo ummaddii soomaaliyeed ka la dilay ayaa raba in ay waxaana soconayn ay ku meeraystaan oo aan marnaba ummadaa masaakiinta ee meeshaa ku dhammaanaysa aanu cuntamayn marka aad doonaysa inaad ummad dhisto waa inaad ka soo dhistaa mujtamaca meesha ku nool waa inaad shacabka ka dhistaa shacabku haddii uu dhismo oo uu nabad helo isaga ayaa soo dooranaya oo soo dhisaya ciidankii dawladdii maxaankuda instituthankii baarlamankii oday dhaqameedkii wuxuuba waxay ka imanayaan shacabkan shacabku waa inuu nolol helaa waa inuu nabad helaa waa inuu dib heshiisiin helaa haddii aanad shacabkan heshiisiin oo qabaa'ilkan soddonka sana is cunayay ee iskufsanayay ee is dilayey ee dhulkoodii ee kala dhacay ee xasuuqa baan isku geystay haddii aanad heshiisiin oo nin walba aanad dhulkiisii u celin oonad gacmaha isku saarin oonad iyaga midayn dowladnimada aad rabtaa maxay tahay halkeed ka keenaysa <muchas> dawladnimadu maqabiil <muchas> kanyaree madaxweyneyiyo madaxweyne ku-xigeenkunba haddaa la ela soomaaliya waa daarood dee cidi kaa siisan mayso waana waxay soomaali ku kala duntay mar walba talaanu siinaa soomaaliya waxay ka dhismaysaa in shacabka masaakiinta ah ay cadaalad helaan deegaanada dhibaatadu ka jirta oo dhanna la nabadeeyo qof walbana deegaankiisii lagu celiyo ko waa in beelaha soomaalida ee koonfurta soomaaliya degan la heshiisiiyaa laba waa in ciidankan meel walba isku haysta ee qabaa'ilada ee kaaba qabiilkaah iyagaa isku keenaya marka haddaan shacabkaa la heshiisiin oon qaxoontiga laga soo celin oon nabad loo helin oo ma taqaanaa iyaga gacmaha laysku saarin wax alla wax shaqaynayaa boqol sano hadday jirtana ma jira markaa waxa aad caqliga saliimkii diidaya annagiina waanu is cunaynaa haddaa immika magaaladii muqdisho waxaa dhacay baan idiin sheegayaa sheergareeya walaalayaal fidoga sheergareeya magaalada muqdisho caawa la ysguma gelayo ciidankii baa kala jabay qabaa'il bay u kala jabeen koob iyo sagaashankii baa dib loogu celiyey qori baa la ysla hortaagayay meel walba ciid iyo iyo dhagxaan baa ku xidhan shacabkii masaakiintaa meeshaa ku noolaan waddo ay maraan ma haystaan meel ay isku aaminaan ma haystaan dhinac amison baa ka garaacaysa dhinac al-shabaab baa ka garaacaysa dhinac maleeshiyaadkii ciidamada maleeshiyaadka ee is-haystaba ayaa dhinac ka garaacay dhinac walba isbaaraa ka jirta oo mataqaanaa hooyadii masaakiintahayd ee soo adeeganaysabaa waxeedii la qaadanaya meeday markaa waxa aad ku faanaysa ee aad rabto midnimada midnimadu maxay ku imanaysaa midnimaduma afkaa haddaanad adigu is-hagaajin oo aanad ummadan aanad habayn midnimaa midnimadii baabay caabeynayaanbeeh waayahay haddaba walaalayaal xaaladda muqdisho aad bay u cakiran tahay haddii aan arrintan ra-iisul wasaare eedhurwaa khayre iyo xaarmaajo aan la casilinna waxaad dib ugu noqonaysaa koob iyo sagaashankii meel ka xun bay dib ugu noqonaysaa waayo inamadan yaryari faam bay la imaadeen tororog bay la imaadeen waxaanay awoodi karin oonay qaban karin bay sameeyeen e qabaa'ilada qaarna way hubeeyeen qabaa'ilada qaarna hubkii bay ka qaadeen hubkiibay iskugu dhiibeen mathalan laba qabiil oo walaala abayha qeybna hubkii ka qaadayaan qeybna ay hubaynayaan mursade iyo abgaal iminka wa is hor fadhiyaan oo xabad bay isla hortaagan yihiin waad fahantay xawaadle iyo habargedirna waa kuwii isku leynaya hirshabeelle ee ay dadka badan iska laayeen waad fahantaan u malaynayaa haddaan xaaladan sida ugu dhaksiyaha badan leh aan wax laga bedelin oo dhurwaa khayrre iyo mataqaana aan la casilin wax allo wax kala soconayaa ma jiro waayo istaraatijiyadday ciyaareenbaaba qaldanba hubka dhigis bay idhaahdeen al-shabaab meeshii kamay saarin shacabkii meesha ku noolaa may heshiisiin ciidankoodii may dhisin intay ciidan qabaa'ila ka soo uruuriyaan kililkii shanaad garoowe kismaayo oo hal qabiila ayay yidhaahdeen waxaanu haddana ka uruurinaynaa dadkii deganaa muqdisho ayaanu hubka ka uruurinaynaa esh macquul sidee bay u dhici kartaa xaalad adag baa ka taagan haddaba waxaan idiin sheegayaa dadka inta badan ku qarhaabto midnimo soomaaliyeed iyo magac soomaaliyeed waa qeyb yaroo inaga inaga mida somalilan ka mid a anbe qabaa'illada dega dhalinyarar qurbojoog o kaalamka ceydha ku jiroo ka mida oo nolosha ka dhacay oo munaafaqad iyo xaasidnimo iyo ku xumayn wada iyo in kaliyo qabaa'il ka mida koonfurta soomaaliya sidaan horeba idinku sheegay oo aan rabin in somalilan iyo soomalilan kala go'do oo hadday somalilan iyo somalilan kala go'do minority bay noqonayaan cidna dooran mayso cidna waxba weydiin meyso waana qabaailka iminka talada haya ee garowa dega ee kismaayo iyo xukumaymka waa qabaa-illadaah markaa iyaga waa jabkooda haddii soomaaliyana hagaagto somalilanna hagaagto ay laba dal noqoto iyaga waa jabkooda runtaan idin sheegayaha daaqadaanay ka baxaya cidna waxba weydiin mayso minority bay noqonaya qabaa'ilkaasi habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin mar walba inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan siday ictiraafka somalilanna ula dagaalami lahaayeen koonfurta soomaaliya muqdishona aanay u dhismi lahayd iyaga oo shaar soomaaliyeed iyo midnimo soomaaliyeed ku gabanaya dabeedna maxay sameeyeen waxay sameeyeen ciyaal yaryar oo wa nolosha ka dhacay oo wada sakhraamiina oo kiniinka cuna oo kaamamka caydha ah ku jiro oo markay shaqa iyo sharci waayeen mataqaanaa wax alla waxay qabtaan garan waayeen baa la fangaraynaya waxaa la leeyahay somalilan madaxdeeda caaya Ma ee maamul goboleed ku sheega koox yar ku sheega ee qabaa'ilada xamar dega ee sharaftale ee ninkan soo doortay caaya hadday ta hawiyo tahay hadday dir tahay cid kasta oo xaarmaajo amba dhurwaa khayra wax ka sheegta way caayayaan oo mu'aamaraad iyo daceyd bay u samaynayaa inay sii naacsiiyaan mooyaane oo colaaddu sii fogaato mooyaane oo soomaali isa sii nacdo mooyaane wax kale oo faa-iido oo ay ku soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto qaabkay dadka ula hadlayaan ma garanayaan dhaqan ma leh akhlaaq ma leh waxay ku hadlayaan wax xaqiiqa oo ummaddan dhagaysanaysa ay ka qaadato maaha ilaa wixii macquul ah lagu hadlaya war haddaad midnimo soomaaliyeed doonayso maxaa ka horeeya su-aasha in la ys weydiiyo mudani waa taa midnimo soomaaliyeed haddaad rabto maxaa ka horreeya aniga iguma qasbaysid midnimo soomaaliyeedde iguma qasbaysid igama xoog badnid ma garatay inaad igu cayday iyo inaad igu aflagaadaysan xaquma lihiid aragtideeda iyo fikirkayga xor baanu ahay somaalilan dhar baan ahay ma aha inaad igu qasabto laakiin waa inaad iila timaaddaa talo walaal soomaali baa tahay maxaynu yeelnaa sidee beenu ummad soomaaliyeed oo walaala ah ku heli karnaa dabeedna waan ku dhegaysanayaa taladaadana waan dhegaysan taydana waan dhegaysan wax wanaagsan baa ka soo bix laakiin inamo yaryar oo kaamam caydha ku jira oo kiniin cunaya oo nolosha ka dhacay intay leefis ka soo galaan midnimo qaran baana la idhaa inay ummadda soomaaliyeed sii kala fogeeyaan oo ay madaxdooda aflagaadeeyaan oo umad tashatay ay amxaara ku sheegaan in lasii kala fogaado mooyaane wax alle waxay soo kordhinayaan ma jirto annagu waanu ognahay haddaan ummadda reer somalilan ahay khaasatan jananoga ahaan waan ogahay ummadda koonfurta soomaaliya ku noola inaanay wax dembiya lahayn dhibaatana aanay noo geysan ummaddii wax geysatana ay yihiin waxaan laifka mar walba ku jira ee munaafaqada iyo mu'aamuraadka iyo dacayadaha iyo kala dilka ummada soomaaliyeed ka shaqaynaya beiyqablbaa oo sharaf leh oo karaamo leh oo koonfurta soomaaliya ku nool oo no, na no, ogol oo nagu faraxsan horumarka iyo wanaaggan sameynabaa jooga oo beelaha hwiye ka mid yihiin ay beelaha dir ka mid tahay banaadirgu ka mid yahay digidhyo milifla ka mid yahay jareerweyne ka mid yahay ummadahaasina ma caytamaan cidna ma aflagaadeeyaan runtana way ogyihiin waxaa mar walba caytamayaa wa waa waxa aan hore idiinku soo sheegay mar walbana waan ka hadlaa annagu haddaanu reer somalilan nahay annagaa ugu jecel ummad soomaaliyeed oo sharaf iyo cisi leh oo adduunka laga boqo annagaa jecel laakiin dariiqadii hore way socon weyday waa laysku nacay oo waa laysku dilay qabaa'iladii ummadda soomaaliyeed kala dilayna way joogaan koonfurtii soomaalida welina wadadii bay haystaa lagu kala tegey lagu kala dhintay waad fahantaan u wa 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 malaynaya maxaa xala ilan dhiig baa qulqulaya umad baa barakacaysa mdal soomaaliyeed ayaa inuu gacanta ka baxo khatar ku jira annagu ma jeclin soomaaliya iyo dhul kaloo soomaaliyeed inay gacanta ka baxdo geeri baanu ka xigna haddaad run doonayso iyo yeah, soomaaliya iyo yeah, jabuuti iyo yeah, n f d iyo yeah, aamaxaanku dhahaye yeah, ee yeah, kilka shanaad ciddidaa uska geed ma ogolin in dad kale oo oh, ma taqaanaa cadowi dad kale oo cadawi ay ciddidaa uska geed ka qaataan ma ogolin geeri baanu ka xignaa laakiin mana dhegaysanayaa waxa weeyi sideebaa midnimo soomaaliyeed ku iman kartaa war somalilan ma gu'i karta un halkaana lasoo fadhiisane oo waa maamul goboleed oo soomaaliyaa laga xukumaa lix la iyo labaatan sanaad ku jirtaa adaana ugu liita inaad sii baaba'doo sii dhacdo oo dhulkaaga la sii qaato oo dhimato un mooyaane wax kaloo kuusoo kordhayaano ma jiro caqli kala keen somalilan way tashatay koob iyo sagaashankii baanay soomaaliya kala soo noqotay dowladnimadeedii iyo xornimadeedii dhiig badan baana ku daatay musmalyuun qof baa lagu waayay dhanyal kuma soo noqonayso ha ku riyoonin intaa in leeg hadday ku dhimanaysana lagama yaabo in wa kilka shanaad anba jabuuti amba soomaaliya anba f d laga xukumo dadkeediibaa ilaashanaya ooo ciidankeediibaa ilaashanaya oo culimmadeedii baa ilaashana oo xukumadeediibaa ilaashanaysa

oodo sida u dhacmeen baa loo kala guraa ayay ku maahmaahaan ummada reer somaalilan ama ree waqooyigu oodo sida u dhacmeen baa loo kala gura haddaad lix iyo laatan sanuun ku jirta somalilan ma guri karto somaalilan cirkay martay waxaad qabsan weyday wa soddonkaasanay qabsatay maxaa kula gudboon midnimada halkan iska dhig wakhtigeediiba lama jooga eh war dad baa dhimanaya dad baa barakacaya dad baa googo'aya dad baa dhulkoodii la qaadanaya qabaa'il baa isdilaya ummad islaam baa maalin walba dhiiggoodu qubanaya maxaa xala looma baahno o inaad caatifad iyo qabyaalad iyo naxli iyo xanuun iyo cuqdad iyo mataqaanaa isku dir iyo munaafaqad iyo xaqiraadu aad la soo fadhido looma baahna caqli baa loo baahan yahay waxaa ka horraysa marka hore koonfurta soomaaliya inay ishagaajiso oo beelahaa soomaaliyeed ee koonfurta ku nooli ay midoobaan oay ku heshiiyaan ay ku midoobaan hal calan iyo hal dowlad ay ku midoobaan markay midoobaan iyagoon xil gaara iska saarayn ha la imaadeen markaa iyago oo oh aan mas-uul iskaga dhigayn maxaa kaa galay jabuuti maxaa kaa galay kilika shanaad maxaa kaa galay n f d maxaa kaa galay somalilan adigiibaa dhimanaya adigiibaa barakacaya adigiibaa dhulkaagii la qaadanaya hablihiinnii baa la kufsanaya labaiyo labaatan kunoo amisoomaa idin dul jooga oo afrikaana oo cudur iyo aboolo iyo balaayo iyo h i v iyo qurun oo dhan qaba oo gaalo ah oo meel walba kiniisad ka samaynaya maxaan ku dhaha igad baa idiin talisa qaramada madoobay baa idiin talisa gacan soomaaliyeed koonfurta soomaaliya kuma jirto maxaa markaa somalilan oo dhulkeedii gacanta ku haysta aad ugu waalanaysa adiga maaha qofka waalani adiga maaha qofka mar walba munaafaqadii xaasinimada wadaano adiga maaha shacabkaa soomaaliyeedna maaha qabaa-ilada soomaaliyeed oe koonfurta deganna maaha waa in yaroo jawaawiisa oon horeba idinku sheegay oo nolosha ka dhacay oo kaamam caydha ku jira oo xaarka kaasiirka xaadhaya oo sharci aan haysan ayaa ummaddii soomaaliyeed sii kala dilaya waayahay waxaweeyiwalaalayaal waxaanu idin leenahay oonu mar walbana idin idhaahnaa annaga dhimashadiinna iyo dhibaatadiinna waannu ka damqanaynaa waananu idin ducaynaa mar walbana runta annagaa idin sheegna waar sharafdiinna iyo quruxdiinna waa sharaftayada somalilanna idinkaa leh soomaaliyana annagaa leh soomaaliya iyo somalilanna waa dhul soomaaliyeed ilaahay baa iskeen baday oo sinaba ku kala tegi mayno dad muslima baynu nahay waad fahanteen baanu malaynayaa shacabka soomaaliyeed meel ay joogaanbana waa dad is dhalay oo ab iyo isir isku ah xidid iyo xigaala ilmaabtiya abti isku ah wada dhashay sinaba kuma kala tegayaan ilaahaybaa isbaday ganacsibaa ka dhaxeeya dhaqan baa ka dhaxeeya maxaa kuudhaay xididnimaa ka dhaxaysa maanta somalilan haddaad ka baxdo o aad kililka shanaad tagto cid ku celinaysaa ma jirto ilaa iyo mataqaanaa faafan baad soconaysaa soomaalinimaad ku soconaysaa inama yaryar uunbaa munaafaqad xaggan ka wada mooyaane ummadda soomaaliyeed waa walaalo jabuuti haddaad tagta cidi waxaasaa taa ku odhan mayso somalilan waxa ku nool qabaa'ilada soomaaliyeed oo dhanbaa somalilan Somali ku nool xor iyo xalaal bay ku noolyihiin cidima xidho cidima cunsuryadayso cidima dhibaatayso markaa adigu maxaad rabtaa adigu waxaad rabtaa stayt inaad ka dhex samayso koonfur iyo waqooyi waxaad rabtaa inaanad masab iyo magacaanad lahayn aad ka dhex samayso koonfur iyo waqooyi buntland jubbaland hirshabeelle galmudug haye sarto halkay ka quruntay markaa waxa weey walaalayaal somaliland ha ku mashquulina idinkaa dhimanaya idinkaa barakacaya somalilan dadkeediibaa u tashaday afar boqol-iyo sideetan kun oo culimo oo xaafid baa ilaashada xukuumad baa ayaa ilaashanaysa lasoo doortay shacabkeedii baa ilaashanaysa oanu annagu kamid nahay oo waxaannu layfka ugu jirnaa inaannu mar walba haybada iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada dalkayaga iyo dadkayaga aanu difaacno diyaarna waxaanu nahay hadday dhimasho tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday cudub tahay iyo hadday af tahayba inaannu mar walba aanu ku difaacno aanu diyaar u nahay war idinkaadhimanaye arrin adag baana idi hawl adag baana idin sugaysa eh caqli intaad keentaan heshiiya dhulkiina nabadaysta annagana munaafaqadii xaasidnimada naga daaya qodobka haddaan halkaa kaga baxo waxaan ku soo noqonayaa shaargareeya walaalayaal fidogan qof kaloo idaawanaya e waa inaanu iskaga faa'idaysana aragtideena balayka caashaa waxaad leedahay qabiil qaran ma noqdo soomaali waa wada qabiil koonfurta soomaaliyaana ugu daran gobol walbana qabiilbaa ayaa ayaa loogu magacaabay maamul goboleed puntland waa macherteniya galmudug waa haweeye habargidir iyo dadcaynkaasa hir shabeelle digid iyo milifliya maxaan ku dhaha cid walba kismaayo nin ogaadeenaa haysta gobol kasta oo koonfurta soomaaliya ka samaystaba qabiil baad u samaysay oo ciidankaagu ciidankoodu waa qabiil madaxdoodu waa qabiil marka adigu isa sax ha ku mashquulin somalilan qodobka intaa kaga baxo qodob kaloo muhiima allahuma salli calaa maxamed cabdiraxmaan ciro wuu is-casilay waan soo dhoweyneynaa guddoomiyii baarlamaankauu ahaa allahuma salli calaa maxamed waqti hore ahayd inuu iscasilo runtii waxyaabo badan baa lagu xasuusan doonaa oo uu feerhkii ka mid yahay oo uu ka mid yahay mawaaqiftii uu kala mid noqday soomaaliya laakiin waxa weeye waa guddoomiyaha xisbiga wadani ixtiraam iyo sharaf buu naga mudan yahay waan soo dhoweynaya anigu jinan og ahaan in waddanka loo shaqeeyana waynu u baahannahay baarlamanku runtii somaliland waa halkii ay ka liigaysay weeye shuruuc badan oo dalkan iyo dadkan anfici lahaa baan la ansixin waxaan ilaahay ka rajeynayaa intaa hadhay baarlamanka in shuruucda la ansixiyo shuruucdii waddooyinka shuruucdii dhulka shuruucdii dastuurka shuruucdii mataqaanaa allaahumasal calaa maxamed maxaankudhahay shuruuc badan ay oo xeerkii saxaafadda ayaa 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 la ansixin markaa waxaa la odrhan karaa baarlamanku wakhtiga dheer ee cabdiraxmaan ciro hogaaminayay runtii khariiradda wuu ka baxay wax waxqabada amba horumara oo wadanka uu kusoo kordhiyey amba shaqadii qarankao uu qabtay may jirin cabdiraxmaan cirooo waa soo dhaweynayaa waa guddoomiyihii xisbiga wadani nasiibkiisuu qabaa ha guulaysto sharaf iyo cisina allaha ku wa nooleeyo waaye waana soo dhaweynyna qodobkii kale hargeysaan usoo noqonaya qodobkii hargeysa hargeysaan joogaa caasimada jamhuuriyadda somalilan ayaan joogaa waxyaabo badan baan la ayaan aad ula dhacay runtii sideed sanaan ka maqnaa horta waxaan idiin sheegayaa dalku wuu dhismay maashaa allah tabaarak allah wadooyin badanna waa la dhisay runtii oo aad u badan adigu wadooyinka e, suuqaa yara saxmada oo yara googa laakiin wadooyin badan oo xaafadaha ah oo balayn wanaagsan loo sameeyey oo quruxda aad yaabto ayaa la dhisay runtii iminkadana waa la wadaa wadooyin badan ba hadda la xedhay caawoo la dhisaya maashaa allah tabaarak allah e, wixii wanaagsana xaqiiqa inaad sheegtaa fiican e, dee dalku wuu dhismay cimaaradaha anigu aanala ilaa immikaan kala garan laaya magaaladii labadii kun iyo sagaalkii baan ka tegay ilaa immikaan kala garan laaya dalkii wuu dhismcaasimadii way dhisantay e xukuumadda kulmiyana runtii aad iyo aad wax badan bay qabatay mashaariic badan baa socota maashaa allah tobaarak allaah ee keliya waxaa jira uun xagga wadooyinka baabuurtiioo batay dee wadooyinka la dhisay waa la badiyey nidaamka fiicanna waa loo sameeyey laakin baabuurtiibaa ka batay markaa maadaama aynaan lainictiraafsanayn oo naan dhaqaalo badan haysan e sanad walba wadamada caalamka waxaa la qiimeeyaa inta gaadhi ee soo gelaysa dabeedna waxaa loo dhigaa balin wadooyinkii ku filnaan lahaa baa loo dhigaa markaa haddii ilaahay idhaahdo waa laga guurayaa imika belinkan imika shanta sannee soo socda qorshahan caasimada waa laga guurayaa wadooyinkan oo dhan waa laga guurayaa magaalada koonaheedaoo dhan baa wadooyin caalamiya oo istraatiijiya laga sameynayaa boqol iyo kontonka oo kale iyo wadooyin daafaha ah shirkado badan baa imid wadadii berbere kori dhown waa la bilaabay dekedii berbere waa la bilaabay mashaariic badan baa wadanka ka socda alxamdulilahi rabblcaalamiin keliya waxaa u dhiman uun wadooyinka alah masall calaa maxamed calaamadihii oo aan laga maarmayn calaamadihii maxaankudhahay ayaa u dhiman traflitkiibaa dhiman dee agay kala hagayay baabuurta calaamadihii kale ee dee gooladaha iyo mataqaanaa meelaha khatarta iyo wadooyinkay dadku marayaan iyo ayaa ka yara dhiman taana weynu gaari doonaa ciidanku aad buu u shaqaynayaa taraafigu maasha allah waan ku ammaanaynaa xarkaha laydhka oo iminka wararkay soo gaadhaya waxaan maqlay xarkaha layrhka waa la wada bedelayaa dhammaantood shirkaddii waxaa lagu wareejiyey nin ganacsadaha lagu wareejiyey belen baa jira imika la wado oo la rabo xarkaha caalamiga ee sida wadankii sacuudigaoo kale waxaa jira e, biro cajiibah e, iyo xarkada cajiibah iyagana e, sida xogtii ugu soo gaadhay sida ugu dhaksiyaha badan leh xarkaha soo laalaada caasimadda bahdilaya iyagana e, sida ugu dhaksiyaha badan leh hadda waa la bedelaya arin kanoo farxada baan idiin hayaa qaadkii waan kala hadlay madax badan baan kala hadlay qaadkii mudooy bilaha gudaheeda waxaa la qorsheynayaa in magaalada laga saaro oo meel gaara loo sameeyo kow waxaa la qorshaynayaa haddii ilaahay idhaahdo oo madax badan oo saameyn kula wadankani ay i sheegeen in wakhti gaara uu soo geli doono waddankeenna mathalan labadoo kale anba ma taqaana allaahumasal calaa maxamed labadoo kale anba wakti go-an anba saddexdoo kale jabano dambe iyo qaadkan meel walba yaacaya ee dad iyo xoolihiiba la kala garan laayahay insha allah maalin dhow waad ka raysan doontaan baabuurtan qaadka ee hoonka garaacaysae meel walba yaacaya waad ka raysan doontaan labadaa barnaamijyadaaba waa barnaamijyoaan hubo madax badan oo ka mid yahay wasiiradu ka mid yihiin ee ka mid yihiin mataqaanaa madax badan baan kala hadlay waanay igu bushaareeyeen waxay kala hadleen dhammaan kuwa qaadka keena uu inaafdiile ka mid yahay ina gaafana way la shireen beleenkaasaa la dejinaya waxyaabaaan hargeysa kula yaabay runtii waxaa ka mid a amniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin amniga ummadda somalilan oo maasha allah dee nabadii ku naaloonaysa waxyaabahaan aadka ula yaabay waxaa ka mid a ciidankeena jamhuuriyadda somalilan bilayska oo runtii shaqo aad u wanaagsan dalka ka haya oo amnigii sugaya oo meel walba taagan oo si wacan ushaqeynay markaa ciidanka aynu ilaalino aynu ixtiraanno aynu la shaqayno eyaan mataqaanaa waayo waxa somalilan nabad ku tahay waa ciidanka weeyaan bilayska iyo milatarigaa ciidanka mid baan leeyahay shaqaalaha dowladdana mid baan leeyahay ciidanka mid baan leeyahay ciidanka bilaysku ha ilaaliyaan haybada qaranka askarigu isagoo dirayskii xidan yaanu sigaarna cabin qaadna cunin shaqaalaha dowladdana mid baan leeyahay wasaaradaha dowladda siday u dhan tahayba waa in brotokoolka iyo anshaxeeda la ilaaliyaa qaadka laga ilaaliyaa sigaarkana laga ilaaliya waayo waxa weeye waa muraayadii qaranka weeye wasaarad hadii ma dee inanka albaabka taagan adigoo suub iyo nigitey xidhan waa inaad wasaaradii tagtaa xafiiskaagu waa inu qurux badnaadaa ma taqaanaa laakiin haddii aad meel walba qaadkii iyo sigaarkiiinu aad la taagnaato muraayadii iyo haybadii qaranka ayaad dhaawacaysaa marka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka bilayska mawda kama wada sinna laakiin askari askari baa jira iyagana waxaan ugu baaqayaa ciidanka bilayska markay suuqyada joogaan eey dirayska xidhan yihiin haybada qaranka ha ilaaliyaan sigaarka iyo qaadka yaanay wadooyinka ku isticmaalin askari weliba isagoo labisan oo nadaafadii iyo dirayskii xidhan hwshiisa ha wato intaasina waa iga dardaaran sida kale wadankeenu wuu horu maray maasha allah tabaarakallaah amnigiisa iyo xasiloonidiisa mid kalanku daraya mida kaleaan ku darayaa waxa weey ajaanibka dal haddii aanad ajaanibka xeer u samayn ajaanibku waa laba midi waa mid ajaaniba oo sharcigii ajaanibnimada aad siisay oo cashuur laga qaadayo oo mataqaanaa wakhtigii la doonana wadanka laga saari karo midina waxa weeyi waa qaxoonti oo xeeraad u samaysay dabeedna halkaasaad ku kaantaroolaysaa wadankagi qaxoontibuu ka yahay waqti alle wakhtigaa doontana waad ka saaraysaa markaa ee dadaalkan wadnaa waxay tahay in ajaanibkii loo sameeyo nidaam iyo barotocool sida wadamada caalamka ah labadaba in loo sameeyo waa inay qaxoontina noqdaan ajaanibna noqdaan ajaanibka wadanka ka shaqaysanaya waa in sharci lagu soo rogaa cashuur laga qaadaa amba sanad ha noqota amba bishi ha noqotee waa qodobka kooaad qodobka labaad waxa weeye ajaanibku waa inaanay shaqada <muchas> qofka muwaadinkii qabto aanay qaban waa in ajaanibku ay ixtiraamaan qofka muwaadinka ee somalilan darka ah maanta qofka ajaanibka iyo qofka muwaadinka ah waxaa bahdilan muwaadinkii somalilan baa bahdilan oo qofkii ajaanibkii baa sharaf leh oo wuxuu doono samaynaya taasna wadankuma noqon karno waxaana suurto gelinaysaa in waddankeeni laynagu milmo waa in markaa la kala xadeeyaa wacyigelinta waanu wadi madaxdana waanu ku wacyigelin shacabkana waanu ku wacyigelin qaxoonti iyo ajaanib ajaanibku iyadoo waxba la yeelayn oo dad dee soo shaqo tegey anba dana kale leh oo si nabada ku noolaanaya cidina dhibaateyneyn qoxoontiguna sidoo kale laakiin waa inay kaa suntanaadaan ona kugu dhex milmin haddii qof kastoo ajaanibiba uu ku dhex dego oo uu ku dhalo oo uu mataqaanaa eedhaqankaagii barto oo uu afkaagii barto dee hadha waddanka kama lihid inuu kugu qabsadana waa qarka markaa biliis e, wasaaradda arrimaha gudaha iyo e, wasaaradda e, socmaxaankudhaha la, e, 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 laanta socdaasha iyo e, dhammaan wasaaradaha iyo e, xukuumadd iyo e, shacbiba arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan uga howl galno ayaan ku rajoweyna inshaa ta allahu tacaalaa wixii kalee warbixina waan idiin soo gudbin somalilan ha noolaato somalilan way socotay way dhaqaaqday maasha allah ciidankeedii iyo shacabkeedii xukuumadeedii iyo culimmadeedii baa ilaashanaya cidna ma xaasidno cidna ma xaqirno cidna geeliyo ari kamaynaan dhicin innagaa layna xaasidaa innagaa layna xiniyaa innagaa layna xumaynaya xaasidnimadana waa lagu faa'iidaa uun hayna xaasidaan ciddii na xaasidaysa somalilan ha noolaato ha waarto ha jirto way jiraysaa way jirtay waana jiri doontaa qof kasta oo muwaadinana waajib qaran baa saaran waxaan a ururkii waan ku dhawaaqi doonaa haddii ilaahay idhaahdo madaxda yaan lacaayin jamhuuriyadda somalilan ambe kuwan imika jooga ha noqdaan amba kuwa soo socdaba ha noqdaane haddaad wax dhaliilayso caddayntii waa inaad keentaa kow waa inaad waxaad dhaliilaysaa ay noqdaan dhaliil sami anigu iminka waxbaan ka hadlayay xarkii leyrhka waa sheegay inay caasimada bilicdeedii bahdileen wadooyinkii googona waan sheegay inay caasimada bilicdeedii iyo saxmadiiyo baabuurtii dhibaato ku hayaan waan sheegay ajaanibka waddankeenna ku milmaya dee cidiigu diidi mayso weliba madaxdu hadday daawadaanna waxa suurtagala inay si deg dega wax uga qabtaan marka adigoon madaxdaadi caayin adoon caadifadiyo qabiilku gelin la xisaabtan kula xisaabtan hab cadaalada oo caddayntii iyo wax walba hayso kula xisaabtan hab wadaninimo haddaad wax ku weydana dhiiri geliy oo la shaqee haddii aad wax ku heshana adigoo caddayntii wax walba haya maxkamadda soo saar dabeedna waxaa imanaysa in qaladkii iyo musuq maasuqii iyo dhibaatadii jirtay la saxo aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtaydii qaaliga ahayd meel ay joogtaba farandiskayga iyo dhammaan ummadda jamhuuriyadda somalilan waxaa salaamayaa allahumma salli calaa maxamed ugu horreeyo walaalkay siciid badmaax oo ku sugan sucuudiga iyo walaalkay cusmaan badmaax edda sucaad oo uh, madiina igu soo dhaweysay uh, ecabdirisaaq kheyr sare walaalkay isaguna jidda igu soo dhaweeyey eejineer axmed iyo asxaabteydii jidda waxaa uh, kaloo si kal iyo laaba u salaamayaa uh, allahumasalli ala walaalahaygii madiine hablahaygii qaaliga h ay soo dhoweeyey ugbaad hodan hinda uh, sagal burco edda sucaad oo madiino joogta waxaa si kaliya laaba u salaamayaa ee labadaydii edo ee u k joogay ee hadiyadda qaaligaa isoo diray labadaydii edo saynab edo zaynab iyo eddo zaynab ee qof walo wax kuu qabta amba mataqaanaa ku taageera inaad u mahad celiso waa waajib diiniya weey ee waxaa kaloo salaamayaa wasiir cadarre oo runtii wasiir aan aad intaan caasimadda hargeysa ku noolaa waa wasiirka cadaaladda oo runtii aan ka dhex arkay wadannimo iyo daacadnimo oona qabi ku jirin wakhti alle wakhtiga aad u baahatana aad helayso wasiirada kale ma wada arag calimareexaan baan arkay isaguna ma xuma e aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa allahuma salli calaa maxamed dalkeenna innagaa leh innagu ina sugayaa heestaasaan kusoo gebagabaynayaa aynu waddanka u hiilinno ha ku nicin madaxweyne ha ku nicin shaqsi ha ku nicin wasiir aduu ku sugayaa raggani waqti kooban bay xilka hayaan intay xilka hayaanna waad la xisaabtami kartaa waanad eryi kartaa aday kuu shaqqaynayaan haddaad nin bakhaar aad u dhiibata uu ka cabato ka warran oo tidrahdo bakhaarkiibuu cunay hadda bakhaarka adaa leh bakhaarka adaale hadda bakhaarkii aad lahayd haddii aad ka cabato uunoo tidhahdo ninkii aan bakhaarka u dhiibtayba ay cunay miyaanay doqoniimo ahayn wasiirku aduu kuu shaqeeyaa xildhibaanku aduu kuu shaqeeyaa madaxweynuhu aduu kuu shaqeeyaa askarigu aduu kuu shaqeeyaa la kaale aqoon iyo khibrad iyo karti aad kula xisaabtanto oo aad ku toosiso oo aad kula shaqaysa la kaale adigu muwaadin adigu ha iska dhigin qariib qof kasta oo shaqaali in aduu kaa baqayaa waa marka aad la timaado cadaalad iyo karti iyo aqoon iyo diblomaasiyad aad kula shaqayso aad iyo aad baan idiin salaamayaa somalilan ha noolaato dagaal miidhiya a baa socda mar walbana waan idiin sheegaa inama yararo jawaawiisa oo wax la waxyeyi jirin oo afdhaadheerbaa soo baxay oo midnimo soomaaliyeed iyo somalilan toona waxna yeeli karin waxna tari karin oo nolosha ka wada dhacay kuwaasi waxba ma soo kordhinayaan laakiin mu'aamaraad iyo dacaayadaaan jirin bay wadaan amxaaraa halka qabsatay iyo amxaaraa lala shaqaynayaa iyo etoobiyaanka alkaal waxaasay ku meeraystaa iyaguna iyaguna waxay ku jiraan haddakoontiindhar xeryooyinka ciidamadu galaan baa la geliyey sharci ma haystaan waa wada qaxoonti lacag yaroo caydhay qaataan markaasay ummad sharaf iyo cisile oo madaxa wax ka sheegayaa waa nooca waa aakhrisabaan baynu gallay soomaaliya ilaahay dhibaatadaha ka saaro walaalaha iyaga reer muqdisho waxaanu leenahay ree muqdishooy anigu suldaanka irirsamaalaan ahaa maalin dhowaana ku dhawaaqayaa waxaana suldaanu aha irir samaalo oo dhan ma garatay qof kasta oo anba koonfur ha joogo anba soomalilan ha joogae irir samaalo ana waan soo dhaweynaya laakiin ree muqdisho waxaan leeyahay reer muqdishow ilaa aad idinku taladiina gacanta ku qabsataan ree reer banaadir baan sheegayaa banaadir oo dhan waxaa laysgu yidhaa beelaha muqdisho dega hadday hawiyo tahay hadday banaadiri tahay hadday cadcad tahay hadday dir tahay dadkaa muqdisho degaa laysu idhaa ree muqdisho ilaa ay taladooda gacanta ku qabsadaan wallaahi baanay soomaaliya saldhigay ninka garowa ka yimidna xal idiin keeni maayo ka kilka shanaad ka yimidna xal idiin keeni maayo wuu idinka shaqaysanoo intuu idinka shaqaystuu idinka lacagaystu idinka tegayaa ka kismaayo ka yimidna xal idiin keeni maayo ku somalilan idiinka yimid oo idiin soo shaqo tegayna xal idinma keenayo xalku gacantiininku jiraa markaad idinku ree muqdisho deegaanadiinna nabadaysataan ead idinku midowdaan ciddii kaleee soomaalinimo iyo midnimo rabta markaa u yeedha ciddii idin raacaysa kaxaysta laakiin idinkiyo qarxayo oo dhimanayo cashuurtiinnii ciidan iyo lagu dhisanayo weligeed soomaaliya hagaagi mayso heesta heesdimd t b k b sheergareeya dagaal baa socda qof gaarkaasi sheergareeyo y asi heys waddanayan saarayaa oo somaliland waxay qabsatay ka turjumaysa iyo waxay tahay somaliland dadkeedii baa ilaashanaya way jiraysaa way joogaysaa calan yahow la gaafe maxamed siciid bikee baan taageera anigu fanaan kale inuu jiraba uma hayste